markii xukuumadu ay go'aansatay agenda transformation ka inay qaadato oo aragtida ku saleysnayd madaxweynaha iyo aragtida raisul wasaaraha ayaan runtii waxaan bilownay inaan qaabkan cusub u dhaqano oo isku si ula dhaqano dawladda iyo private sector public sector ka private sector inaan isku si u engage gareyno markii ay noo yimaadeen khubarada inaga la shaqeynaysay transformation ka waxaan wacnay oo runtii ajendayaasha iyo hortabinada priorities-ka ay leeyihiin private sector-ka iyo kan dowladdaba laga qaaday iyadoo codayn ah waxaa soo baxday labadii priority runtii inay iska agdhow yihiin 80% 80% waxyaalaha private sector-ka priority ugu ah iyo waxyaalaha ka dhex guuxay dowladda labada dhinacba marka runtii waxay kuu sheegaysaa in aas dal ahaan ama ummad ahaan aan hal meel ka taagannahay waxa loo yaqaano development agenda ama himilada horumarka ummadaha inaan isku meel ka taagannahay markaan Malaysia tagnay waxaan barannay runtii waxaan barannay experiences ay leeyihiin ummada kale oo ayagoo runtii horumarsan laakiin runtii guntiga isqabtay oo dadaal dheeraada xaddaafa muujiyey dowladda Malaysia oo kale waxay go'aansatay markii ay aragtay ajende iyo himilo u yaalay oo ah inay noqoto dal high income country ah inay runtii aysan sida ay wax waddo aysan ku wadi karin laakiin wax walbo kale in mar labaad public iyo private kale isku celiyo mar labaad si wadajir ah loo shaqeeyo wayna ku guuleystay runtii intii ay rabeen way gaareen 2020 ajende ay lahaa jireen oo 25 sano muddo rubuc qarni ah la qorsheynayay lagana shaqeynayay wayna ku guuleysteen annaga marka ajende hadda aan soo bandhignay waa ajende runtii aan ahayn sidii waagi hore la garab yaaci jiray laakiin ah qaab laysku maxaliyahda laysku kaashanayo taas markaan runtii meeshaan ka imaanayna aan qeexo waxaan rabaa inaan su'aalo u muhiima waxaan markaan gelayno inaan isweydiino oo ah kow maxaan adduunyada uga dibdhacnay su'aashaas jawaabteeda maanta halkan laguma soo koobi karo waa isla naqaanaa waa complex de state failure aan u dhacay siyaasadiiyaa failgaroobay wax walbo kale failgaroobay amnigiiyaa failgaroobay dhankaasaan u failgaroonay laakiin maantay waxaan ku jirnaa status la yidhaahdo dal soo kabanaya dal isku imaanaya dal marka xanuunada dal kala tegaya iyo xanuunada dal isku imaanaya waa kala duwan yihiin ugu yaraan dalka markuu isku imaanayo bogsanayo raysanayo xanuunadiisa waa dal xanfaf ayaa ugu yar waxa ugu yar uu leeyahay marka runtii xanuunadaas ayaan u baahannahay inaan daaweyno dhaqaajinana annagoo si xoog leh u dhaqaaqayna halkan madasha ganacsada fadhida ayaan runtii waxaan rabaa inaan u kala qaybino maxaa roolka dowladda looga baahan yahay maxaan ganacsatada ka filaynaa iyo labada beri oo maanta iyo beri ah oon rabno inaan discussionkaas aan sii wadno laakiin waxaan rabaa inaan aniga aan furo danka bacdina aan ku dul shaqeyno marka qodobada guudguud ee u baahan inaan visionkaas aan muujino qodobka ugu muhiimsan oo ah annaga markii aan private sector-ka wuxuu u baahan yahay oo la yaqaano conducive environment waxa la dhaho run ahaantii marka hore waxaan rabaa inaan qiro roolkii 13 sano ee lasoo dhaafay ee private sector-ka ay ka qaateen horumarka dalka rool la inkiri kara ma ahan rool sharfeed oo karaameed oo runtii shacabka soomaaliyeed ay u taagan yihiin gobol kasta soomaaliyeed laga soo bilaabo berbera ilaa kismaayo ganacsatada iyo siday adduunka ugu xiran yihiin iyo ganacsiga ay adduunka nooga keenaan iyo qaabka runtii waxaan dhihi karnaa soomaaliya diblomaasiyadeeda iyo international relationskeeda 30 sano lasoo dhaafay ganacsatada asal u ahaa marka runtii waxaan rabaa duurkaas ee runtii aan ahayn keliya inay adduunyada ay nagu xireeyeen ay baahi badan oo shacabka soomaaliyeed ay qabeen ay ka jawaabayeen markii laga soo tago keliya intaas ma ahan runtii waxyaalo fara badan oo shacabka services iyo ay u baahan yihiin waxay ku keenayeen qiimo runtii adduunka competitive-ka ah marka runtii taas amaantaas private sector-ka iska leh laakiin waxaan maanta u joognaa meeshaan waxa weeyaan inay runtii intaas ka sii badiyaan waxaan u joognaa inaan sheegno meelihii ku fiican yihiin oo ahaa runtii inay keeneen industries waaweyn oo adduunyada telecommunication industries-ka financial service industries-ka waxyaalaha loo yaqaano consumer good industries-ka runtii regionkeena waxaan ka nahay ama la mid aan nahay ama waa ka agdhownahay ayaga oo haysan ganacsatadeena dowlad
سيدي لغيبه تايغرتا أما investment أدون كإيمانا أو ماشي كدقاجيس ما كتاس رونتي وحيوبة هانتا إن أن هوستا كحريقو مركو هوري لكن محا قنعستان كدبان قنعستان وحا كدبان قيب الدولة اللي وبهنية هاي إني سميسو أه conducive environment إن قنعسي الله هلو إن قنعسي الشروع الله هلو إن قنعسي regulations الله هلو إن investment لكينا إن trade blocks أو مانتا أدون كوزير كيدا وكهل دونا لغو بيرو إن waxaa la yiraahdo easy doing business yaani in dal aad ku sameeyso ganacsi sida loo fududeeyo runtii waxa soo dhana inaad maxalliga ka shaqeysid ganacsadana waxaan u baahanahay principaliska ku sharciga shirkadaha ama company law-ga oo runtii ilaalinaya shareholderska oo ilaalinaya shaqaalaha oo ilaalinaya consumeriska oo ka dhigaya company ku dhisan sharci company aaminsan rule of law-ga company aaminsan in dadka interestka iyo stakeholderska wax loo yaqaan ama company ga markii la yuu yahay company shaq oo gooni ah inay awood u leeyihiin inay sida ugu sareysa profession ka inay ilaaliyaan oo adduunka sida ugu soo standardka ugu koreeyo maxaa la la fuliyo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.